dahabo maxamed baan wa hooyada zakaria aways oo lagu waayay bada waxaan qayb ka ahay een socodka maalinlaha ah ee maamada dahabo ay ku tagto een xeebta iyo sidoo kale een meelaha ay ku soo xirtaan doomanka een si ay u muujiso een dareenka wiilkeeda ka maqan isla markaana ay u xasuusato wiilkeeda een maamada dahabo aniga iyada maanta waa iswada raacayna waxaan aadeynaa xeebta een socodkeeda ayaan qayb ka ahay maamada dahabo waxaad iga warantaa wiilkaaga xilligii kugu dambeysay goormii kugu dambeysay waa gartee maalintii lixda ah bisha inuu soo laabtaa la rabay waa gartee soosoon laabanin waa gartee soonkiina wuxuu ahaa 23 maalintaas waa gartee marka saa u sugeeni adiga muddo ilaa adiga maqrib la gaaray waxay u kalaadaa xeebaha iyo goobaha kale oo ay ku soo xirtaan doomaha kaluumaysiga si uun ay u hesho akhbaar ku saabsan wiilkeeda ay dhashay oo isaga iyo kaluumaysato kale badda lagu la'yahay muddo 3 bil ah. Bismillaah ani magacayga Dahab Maxamed baan alee dhahaa. Wiilkeega Zakaria Aways Ilaas Aways looma yaqaan Zakaria Buwaani ala dhahaa. Wiilka kalena Umar Jeelani Allaasna. Marka labadoodii waxay naga maqan yihiin muddo adiga bishaan ku dhawaad hadda la dhashay oo June ah. July da ay waxa waayay 3 bilood ay u noqotay hadda intay maqan yihiin. Intaas waa sugeen. Intii labaysan yahay bisha meeshanteeda ahayd say u baxaan ma soo soo laabanin marka waqtigaas ilaa hadda wax leeb ma sugeenin rajaan laheen marka wixii cadeen lama hayo geer inoo lagu mahayo say u baxaan ilaa hadda way kala maqan yihiin meeshii meel ay ku soo yihiin lama sheegi karo Zakaria waxa maqnaanshiyaha kula lamaanan wiil kale oo ay habaryar u tahay dahabo oo lagu magacaabo Umar Jeelani kuwaasi oo markii ugu dambeysay ay wada saarnaayeen hal doon oo ah kuwa kaluumaysiga warajo ku nool naawileysa in mar un ay hesho akhbaarta wiilkeeda geeri ama nolol wax raad lama hayo doontii lama hayo qalabti saarneedna lama hayo aygina lama hayo marka maxaa xibsaneena caalamka inta ka hore waxaa naga maqnaayeen wiilal intaas oo kaluumaysata ahayeen ka maqnaayeen muddo 6 bilood ka maqnaayeen amar ka badde waxaa laga sheegay meel la dhahay sarlaanga laga helay wiilishii meesha laga soo helay laga soo sabiray sabuug lagu soo tuuray marka waxaan cabsaneynaa madaxweynaha dowlad farmaajo haday macnaha wax naga qaban karto intaaneti wiilasha naga maqan macnaha hadii meelahaas oo dadka kaluumaysatada laga sheegay mar walba laga helayo hadii macnaha oo garab nagu sii karo nagu raadinayo meeshii waa sidaa ilmahaas naga maqan marka cunugii maanta aan tabartiisa ogaa jirno macnaha aan ogaa jirno kiridiisa guriga naga dhiibi jiray biilkeena hay jiray waay hami badan uu lahaa wiilkeegi macnaa wuxuu lahaa hami inoo guursado hami badan uu lahaa 25 jir waay marka intaas asaasan ku lahaa wiilkeegi meesho jir lama sheegi karin kama daasho in baryada alleh la garab istaagto wiilkeeda way dhacdaa mararka qaar in la helo kaluumaysato lagu waayay badda bilooyin kadib kuwaasi oo qarkood laga helay wadamo ka baxsan Soomaaliya sida Hindiya xabsiyo ku yaala Sri Lanka kadib markii ay caariyeen doonyahooda wallahi billahi aadaa u xumanahay walaalkii wiilkeyga Zakaria Aways Umar oo loo yaqaan Zakari Buwaane wuxuu maqan yahay 3 bil ku dhawaad soonkii dawayaqadiisa la waayay ayagoo badan ugu yaraan adiga 10 doona la lahaa markaas 10 doon 5 doon kamid ah la helay saa u joogno haddana waxa si maqlin 2 doon in la helay lawa doona maqan marka lawada doon ilaa hadda meel lagu misheega faantii Umi Maxamed Baan oo habaryar u ah lawada wiil ee maqan ayaa fariin u dirtay dawladda federaalka ee Soomaaliya wiilka mar habaryar waay marna hooyaa waay walaashay ay dhashi walaashay habeenii maalin maharsado yaa saasa idin ku xusanaya hadda waxaan dhahayaa haye wadiir hamdan dimina ku salaamu Umi Maxamed Baan siniwan raamini nimadima mooy kina suulari min bil uma halay ko keena kicimeerela inay sarlaanga ni wabili Umar na Zakaria inawe sarlaanga inawe mahalaam hindiya inawe kulla mahalay ku heewa Soomaali tin xula garabuyo si keena kicimeerela habsi baa wa amu cilati la majibu haa indi sin madimo isiyo Zakaria Ahmed Muse TV gishabelle Muqdisho Premier Wallet wa application usub oo ku keenay Premier Punk
faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet